كوواد waxaa way isticmaalka lacagta dollarka ee wadanka Soomaaliya ku soo badanaysa bulshada Soomaaliga aan deeda khatarta ay leedahay iyo khatarta labaad oo ah isticmaalka luqadda Ingiriiska khatarta uu isna bulshada Soomaaliyeed ku hayo labada qodob oo rabay in bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo dareenkooda ku soo jeediyo san aan ugu arkay arteeda mudanna xilligan laga hadli karo qodobka ugu horeeya isticmaalka lacagta dollarka waxaan ognahay markuu dagaalkii labaad adduunka dhammaaday gumaysiga xoogga ah laga baxay wadamada reer yurub oo ingiriiska iyo maraykanka lagu doorkacayaa waxay bilaabeen inay bulshadu ka bilaado ka gumaysaan xagga maskaxda gumaysigii xoogga ah ee aqoonsiga qoriga waxaa lagu bedelay gumaysi xagga maskaxda ah runtiina gumaysiga xagga maskaxda ayaa ka saameyn badan kana khatar badan kan qoriga ama xoogga xilligaas dagaalka labaad wixii ka dambeeyey wadanka maraykanka waxaa adduunka ku sanduleeyey ama ka dhaadhicay in lacagtiisa la isticmaalo oo in lacagtiisu tahay lacagta ugu xoog badan adduunka laga isticmaali karo sharciyada arrintaas dhibaato badan baan ka dareemaynaa markaan bulshada Soomaaliya usoo qaado lacagta dollarka isticmaalkeeda faraha badan ee dalka kasoo kordhaya laba saameyn bay yeelatay bulshada ku yeelatay aada u qorxun mid waxaa weeye kow waxay meesha ka saaraysaa lacagtii Soomaaliya oo wadanku ahaa meesha ka saartay ilaa hadda ay marayso lacagtii Soomaaliya in la isticmaali lahay waxaana dhici doontaa inuu wadanku noqdo wadan aan lacag lahayn oo lacagtiisa dollar isu bedesho arrintaa waa khatar bulshada kusoo socoto waxayna ka dhalaysaa lacagta isticmaalka dollarka lacagta dollarka ah ee Maraykanka khatarta labaad ee lacagta dollarka leedahay waxaa ka mid ah maceeshadan nolosha xaasilila iyo sicir bararka joogtada sicirkada bararka joogtada ah iyo maceeshadan xaasililana waxaa sabab u ah lacagta dollarka isticmaalkeeda wadanka kusii badanaysa marka isticmaalka dollarka dalka kusii badanaya labada dhibaata ka dhalatay kow lacagtii wadanka Soomaaliya inay meesha ka baxayso oo uu noqon doono wadanka wadan aan lacag lahayn labo maceeshadii uu xasili lah oo ay noloshii sii adkaayso marka hor ka dambeeya labada arrimood waxaa ka dhalaya ama asal u ah sabab u ah isticmaalka lacagta dollarka wadanka kusii badanaya lacagta dollarka wadanka inay kusoo badato waxaa bulshada Soomaaliyeed ku sanduleynaya ama ka qayb qaadanaya labo qolo qolada koowaad waa maamulada wadanka ka jira haday noqon lahayd dowlad dhexe iyo haday noqon lahayd maamulka goboleedyada qofka maxaa yeelay canshuuraha ay qaadanayaan khaasatan ilaha waaweyn ee dhaqaalaha sida fikrada yara badan waxay ku qaadanayaan dollarka waxa haday dollar qaateenna waxaa meesha ka baxaysa lacagta Soomaaliya marka maamulada dalka ka jira waxay toos ula dagaalamayaan lacagtii wadanka inay ehewan garanayn qodo labaad ee dollarka ummadda ku sanduleynaysa waxa weeye ganacsatada haday noqon lahayeen shirkadaha badeecadaha keena ama dhoofiya iyo shirkadaha xawaaraha iyo lacag sharbaad ka shaqeeya labadaa qolo lacagta dollarka isticmaala marka isticmaalka lacagta dollarka wuxuu meesha ka saaraya lacagta Soomaaliya ilaa uu wadanka noqon doono wadan lacag lahayn ka waa qodob qodobka labaad isticmaalka luqadda Ingiriiska luqadda Ingiriiska isagana wadanka Ingiriiska oo ka mid ah gumaysayaasha reer yurub dagaalka labaad adduunka wixii ka dambeeyey waxaa adduunka qasbay si wadamadan afrika iyo wadamada dunida saddexaad isugu loo yidhaahdo inay yaqaano qasbay inay luqadda Ingiriiska noqoto luqadda koowaad adduunka lagaga hadlo taasoo aan uga jeedo inay luqaddiisi uu dadku qaataan inuu ku sanduleynayo oo uu ka dhaadhiciyay luqaddiisi ay luqaha kale ka qiimo badan tahay arrintaasi wadamo badan baa ka guuray oo fikirka ka horay yurub oo kale way diiday luqadda Ingiriiska Talyaaniga ma isticmaalo Faransa ma isticmaalo Jarmalka ma isticmaalo wadamada luqadda Ingiriiska hadda khasabka u isticmaala ee luqadda asalka u tahay waa wadanka Ingiriiska luqadda iskale iyo wadanka Maraykanka luqad kale lahayn luqadda Ingiriiska ee luqadda tahay innagu Soomaali ahaan luqadda Ingiriiska oo talooyinka dawadda ku soo badanayso waxay meesha ka saaraysaa ama meesha ka saartay isticmaalkii luqadda Soomaaliga isticmaalku ma aha in lagu hadlo hadalka keliya maaha dhaqankeedii qoraalkeedii adeegsigeedii goobaha shaqada loogu adeegsaday qoraaladii lagu sameeyay intaa waxaad moodaa luqadda Soomaaliga inay meesha ka baxday oo ay beddelkeedu meesha gashay luqadda Ingiriiska haddaba luqadda Ingiriiska waxaa ummadda ku sanduleynaya iyagana ee shacabiga u sanduleynaya waxa weeye laba qolo qolo waa maamulkii aan hore u soo sheegay ah dowladda dhexe hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyadaba taasoo ah in dhammaan shaqooyinka la soo dhajiyo wasaaradaha ama hay-adaha imtixaanka la qaadayo lagu xiro luqadda Ingiriiska sababtaas oo aanay garanaynin waxa sababay
إنه قط إنجليز لا بحر امتحان قف صومالي لقى قاضي صوت قفك هو صومالي وده مكسر إنه هو صوماليا حفيزك أوتو مضى صوماليات بقى إسكال وأدبيا محاش شروط كديبيا إنه قط إنجليز لا امتحان ودي وده كلا قطاره وطلع صوماليا امتحان قاضي لو سوي دلوق إنجليز أرنداس حد بيجي لك هذا ميا ما مرض وده ككتيرة لأنه قلنا جرود الحج يدينا ونقول الآن أرنتا دواتي كنت وحكم ده إن دليل الصومالية ذلك بيسا وحكم براتي دكتور سر كده ما يسي إشياء مع هذا كده ما يسي فرصة ليه شقاء صابح يجوا حقوا العين إن لا سيود شهادة دوا دوتا يجوا رأي دربيها بقى من ضوء فيها أيقون أبنا هيكون ودك بديس كبرتي إليك أقوم بدينه كأخلاق في عينه ودك ونويه لكن تقدر روح النقطه إن لك في مايو قفك وط الشهادة دي ودك وط يودو كي ما الشهادة وط يعني أنا حلو في مايو لقديم طامرك وحي كيريسا رنيد الصومالية دي اللي ودك كبر حضو دي بدها عرران أيجو الشهادة دي ودك قديم أما سشرع هو قبر حنا باصبر هو قبر حنا وطنك أما تهريب سكر هو بحنا نفط القتل قليان أيوة حقنا نور دولية حقنا أقوم دي بدك دولية الشهادة دي ودك قديم amarka qatar ba ka dalaysa dadka Soomaaliyeed ee wadaniga ahayd ee wadanka wax ku bartay ee hooyada Soomaaliyeed aanaha gadeysa ay wax bartay dugsiga ka saartay jaamacada ka saartay aqoonyahan oo dalkii jooga ya darbiyaha fadhiyo baagamunda shaqooyinka uu soo baxay iyo qorsiga xaq u lahayna waxa la siinaya dad dibadda ka yimaaday oo laga yaabo shahaadooyinka ay wateen inay inta badan sax ahay arinta waxaan leeyahay khald jeer ka dhasha ama dambiga ka dhasha waxaa qaadanaya maamulada dalka ka jira ee u horeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedba waxaa leeyahay Allah fiir inta dib Allah fiiriyo shaqooyinka soo baxaya iyo fursadaha shaqo soo baxaya wasaaradaha iyo dowladda ka soo baxaya mudnaanta xalasiyo dhalinyarada dalka gudis wax ku baratay luqadooda hooy wax ku baratay sababtoo luqada dhaqan bay xambaarsan tahay diin bay xambaarsan tahay akhlaaq bay xambaarsan tahay wadariyad bay xambaarsan luqada xambaarsan tahay qofka dibadda ku soo bartay inta way ka maqantay marka waxa mudnaanta iska leh in fursadaha shaqo ee soo baxa la siiyo dhalinyarada wadanka gudis wax ku baratay khatarta kale luqada ingiriiska leh waxa kamid ah in diinta islaamka ee muqaddaska ahayd ee wax ka safay aanu jirin inay inagu soomaalida luqada ingiriiska ka hormarnay diinta islaamka salaam ka soo qaaday macallinka xaafid quraanka ee dugsiga quraanka xifdiye bartay ee ilmahana quraanka baraya waxaan u naqaanaa qof aan aqoonin ama aan wajahin taa beddelkeeda waxaan aqoonyahay u naqaanaa qof dhalinyaro ah ee jeega u xiran tahay sarwaal dhuuban qabo laga yaabaa inuusan tukanin ba salaadiiba tukanin nijaasadiiba iska dhaqin oo ingiriis ku hadlay ana ingiriis buu ku hadlay anagu aqoonyahay mar hadduu ingiriis ku hadlay aqoonyahay maanu naqaanaa idan macallinkii xaafid quraankana waa jaahil qofkii ingiriis ku hadlayna waa aqoonyahay inkasta ma marayno in diinta islaamka aan kaan ingiriiska kormarno taa waxaan uga jeedaa waa garasho gaabi waa aragti gaaban waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo doolarka maraykankana khatar wuxuu ku yahay lacagtii waddanka oo meesha ka saarayo iyo sixir bar uu dhaliyay ilaa waddanka uu noqon doono waddan aan lacag lahayn luqadda ingiriiskuna waxay meesha ka saaraysaa luqaddii waddanka uu lahaa marka waxaa soo bixi doonaa waddan aan luqaddiisiina lagu isticmaalo dhuntay lacagtiisa dhuntay arrimaha labada qodobna waxaa ka qayb qaadanaya toos uga qayb qaadanaya maamulada hadda jira dalka ka jira hadday noqon lahayd dowlad dhexe iyo hadday noqon lahayd